waa durdur media oo idin soo gudbin doonto warbixino bulshada intoodii saameynta leh. Anigu waa Xasan Toob. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa fanaanada faca weyn ee Farxiya Kabayare. Kabta Xaaji waxa ay dhalatay 1985 bishii Maarso, iyadoona ku dhalatay xaafadda Boolowaga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta aanu gudagelin waayaha fankeeda, Kabta Xaaji waxay ahayd inaan aad iyo aad u bulshaabiya oo laga yaqaan dhammaan xaafadaha degmada Hodan. Waxayna ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ah ee hankooda fanka ku abuurnaa bilowga hore ee noloshooda. Horaantii qarnigan ayay Muqdisho isaga hayaantay iyadoona u jarmaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeedka socdaalka Kenya waxa uu ahaa dacwad dibadeed ay kula midoweysay hooyaroon oo ay hadda ku wada nool yihiin United States of America. Kabta Xaaji ayaa bilowday olole ay kaga run sheegayso hamiga fanka ee ku abuurnaa 12 sano ka hor, iyada oo ka soo muuqatay masraxyada fanka. Xidigtan jooga dheer leh ayaa heshay dalabyo kaga imaanayay abwaaniin Soomaaliyeed 12 sano ka hor, iyada oona abwaaniinta ay la dhaceen hab masraxaadka fankeeda. Kabta Xaaji intii ay ku guda jirtay waayaheeda fanka waxay qaaday heese yirgalay, kuwaas oo bulshada Soomaalida ilaa ay haatan maankooda ka guuxaya. Kabayare mana ahan inaan cuqdud badan, mana ahan shaqsi qarisa aragtida ka guuxisa, waana sifaha ay ku muteysatay taageerayaal badan oo daafaha dunida kala jooga. Oh, hey, I'm a child. Hey,
الله يغسيبه أحي أحي أولى التعيين الله يغسيبه أحي أحي أولى التعيين الله يغسيبه durdurmeeriya waxa ay guul u rajaynaysaa boqoradan masraxa gacanta bidix ku ruxda Farxiya Kabayare barnaamijkan waxa diyaariyay oo idin soo jeedinayay anigoo ah Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Top farsamadii Liban Mustafa Isxaaq Liban Shorla tan iyo kulanta dambe sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iskaasiyo imam qade abu fore dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub ween arwooyinka kala duwan dhaafay waxa magaalada laga furay arwo dhafore daahira abowe annaman keega waan ku hayaa arwo aan labiska ciida aniga iyo caruurta u doonaa ee ii faafahi maxaa lagu yibiya arwo dhafore arwo dhafore waxay ku taalaa isgooyska banaadir ku taalaa magaalada muqdisho magacaygu waa axmed xumo cilmi waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah waxaan ahay aqoonyahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaanahay waxaan jeclahay sanadkan 2021 in
فرصة لإيسيو سي آن ديغان كيغا آن وحبادن آن أغو خطي إن شاء الله.